shacabka Soomaaliyeed waxay rajo yididiilay ka qabeen shirki golaha wada tashiga qaranka ee ka socday Muqdisho intii u dhaxeysay 14 ilaa 17 bisha May 2024. Shirka waxaa laga filayay in xal iyo qorshe looga gaaro mustaqbalka dalka, gaar ahaan arrimaha hortabinta u leh sida xal u helidda khilaafka ka taagan hannaanka loo dhammaystiraya dastuurka, taasoo haddii aan la daba qaban halis weyn ay ka dhalan karto heshiiskii isfahamka ee sharci darrada ahaa ee dowladda Itoobiya ay la gashay Soomaaliland, qorshaha kala guurka iyo la wareegidda amniga qaranka maadaama ay aad misbaxayso doorashooyinka dowlad goboleedyada oo aan mar kale dib loo dhigin lehna waqti cayiman, iyo xal u helidda ka maqnaanshaha Puntland ee golaha wada tashiga qaran. War-saxaafadeedka waxaa lagu yiri Soomaaliya waxay ku soo caanamaashay laba arrin oo kaalin mugle ka soo qaatay dowlad dhiska dalkeenna, kuwaas oo kale ah wadan ogol iyo doorasho heshiis lagu wada yahay, taasoo hadda u muuqata in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu wado awood muruqsi uu ugu gogol xaarayo muddo kororsi iyo doorasho uu maamulkeeda keligiis leeyahay, natiijadana uu sii og yahay. Haddaba xisbiga Himilo Qaran, isagoo mudnaan gaara siinaya waxa qaranka danta u ah iyo sarreynta sharciga, wuxuu u soo jeedinayaa golaha wada tashiga qaran: kow, maadaama cimilada adduunku isbeddel ku dhacay, gaar ahaan geeska Afrika, inay cayimaan khubarad diyaarisa qaabka ugu habboon ee loola tacaali karo fatahaadaha iyo daadadka roobka ee soo noqnoqday, iyo sida ugu wanaagsan ee lagu gurman karo dadka ay roobabku waxyeeleeyeen una soo bandhigaan shacabka inay u gurmadaan walaalahood. Labo, mabaadiida uu ku dhisan yahay golaha wada tashiga qaran waa wadar ogol. Waxaan ogsoonahay in dhowr shir ay Puntland ka maqan tahay, sidaas daraaddeed waa in xal degdega loo helaa ka maqnaanshaha golaha wada tashiga qaran, inay mas-uuliyad gaara ay iska saaraan xal u helidda khilaafka ka taagan qaabka loo dhammaystiraya dastuurka, in dib u eegis lagu sameeyo qorshaha la dagaalanka argagixisada, islamarkaana lagu wajaho qorshe ay khubaro ciidan diyaariyeen, in qorshe cad oo xaqiiq iyo daraasad ku salaysan loogu diyaargaroobo marxaladda bixidda ATMIS, in dowlad goboleedyada uu madaxweynadkoodu dhammaaday ay qabtaan doorashooyin daahfuran, taasoo xaq u siinaysa dastuurka la isla ogol yahay ee kumeelgaarka ah qodobkiisa 120-aad, inay dejiyaan qorshaha difaaca badqabka dhuleed iyo wadajirka Soomaaliya si gaara qaabka loo wajahayo damaca Ethiopia. Xisbiga Himilo Qaran wuxuu si gaara ugu soo jeedinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud in uu ka daayo faragelinta qaawan ee uu kaga hortaagan yahay dowlad goboleedyada inay qabsadaan doorashooyinkooda, inuu ku soo laabto dariiqa sharciga ah, garowsadana ahamiyadda ay qaranku u leedahay wadajirka waqtigan adag, islamarkaana uu ka waantoobo kusi indha adkaanta samaysashada dastuur iyo hannaan doorasho oo aan heshiis lagu ahayn, inuu garowsado inaysan dalkan ka qabsoomi karin doorasho keligiis ka soo shaqeeyey aysanna ka soo bixi karin natiijo la isku raacsan yahay, in uu ka waantoobo rabitaankiisa siyaasadeed, taas oo ay horey ugu hungoobeen madax isaga ka horreeyey, wuxuu shalay diidanaa aysan ciidana ka aqbalayn oo dastuur ummadeed keligii samayn karin, islamarkaana muddo xuleedka ay hay-adaha amniga dastuurka ahina uusan qof jeebka ku sidan karin. Madaxweynaha waxaan uga digaynaa hannaan doorasho iyo guddi doorasho oo aan la isku raacsanayn, taasoo dhalin karta qallaaso siyaasadeed iyo abuurid khilaafaad aan loo baahnayn. Madaxweynaha waxaan u soo jeedinaynaa in danta dalka iyo xasiloonidiisa ay ku jirto in lagu heshiiyo arrimaha masiiriga ah ayna ka heshiiyaan saamilada siyaasadda Soomaaliya. Ugu dambeyn, madaxweynaha waxaan kula talinaynaa inuu ka shaqeeyo wadajirka iyo xasiloonida dalka, mudnaantana uu siiyo xaqiijinta howlaha hortabinta u leh qarankeenna oo ay ugu horreyso la dagaalanka argagixisada iyo raadinta badqabka iyo wadajirka dhuleed ee Soomaaliya. Abka Dahab Plus oo lagugu sameeyay habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahab Shield Group adigoo isticmaalaya applicationka Dahab Plus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyay. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. Dahab Plus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.